magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliyana haddii aan dib ugu laabto shirkadda xaas oo ka ganacsata gaaska ayaa magaalada muqdisho qayb kale oo ka mid a waxa ay ka furtay xarun cusub waxaana ay sheegtay in soomaaliya ay ku ballaarin doonto xarumaheeda noocaasa gaaska saafiga ah ayaana aada looga baahan yahay soomaaliya iyadoo qaar ka mid a gaadiidleydu ay marar hore ka cawdeen in gaadiidkooga ay kharibeen gaas wasaqaysan oo lagu shubay amaba loo isticmaalay warkan waxaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya inooga soo diray maxamed xuseen daacad wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo maanta xarigii looga jaray xarunta shirkadda haas petroliyam oo qayb cusub ka furatay iskooska kilomitr 4 ee muqdisho wasiirka wasaaradda batroolka soomaaliya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo wasiir dowlaha maaliyadda soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan xarigjarka ah wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed ayaa waxa uu sheegay inay xoogga saari doonaan sidii loo samayn lahaa xeer nidaamyaha shidaalka iyo sidii dalka shidaal looga soo saari lahaa waxaan leeyahay waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada intooda kale inay ku daydaan shirkadda haas oo qayb ka ah runtii inay keento badeeco nadiifa isla markaasna maalgelin ku samaysay bilicdii magaalada iyo kaalimihii shidaalka oo ay muxuu ahaa magaalada ku soo kordhisay waxaan leenahay horumarka waddanka waa bilow wasaaradda batroolka iyo macdantana waxay qayb ka tahay inay u samayso xeer nidaamayaashii lagu dhaqi lahaa kaalmaha shidaalka iyo safetigooda ama ilaalinta bay-adooda waxaan kaloo qayb mar dhow ka shaqayn doonaa in waddanka soomaaliya uu noqdo waddan shidaal soo saara meeshii aan ka noqon lahayn waddan shidaal soo dhoofsada wasiirka wasaaradda kalluumeysiga soomaaliya cabdulaahi bidhaan warsami ayaa bogaadiyey dib u habeynta goobaha kaabaya bilicda magaalada waxaan maanta halka u joognaa furitaanka gas station casri ah oo laga furay xamar maaha markii ugu horreysay runtii waa bogaadinaynaa quruxda magaalada iyo horumarka iyo maalgashiga ay shirkadda haas mar kasta ku waddo inay waddanka soo geliso meelahan oo kale oo bilicda leh oo dadku isugu imaanayaan oo ka helayaan wixii ay rabeen iyo badeecadda ay rabeenna oo waxyaabaha ay u baahan tahay magaalo madaxda muqdisho iyo magaalooyin kale soomaaliya intaba wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliya maxamuud xayir ibraahim ayaa sheegay in dhaqaalaha la geliyo dalka ay horseedi karto sarukac ku yimaada dhaqaalaha ganacsiga iyo amniga dalka waxay arrintani soo kordhinaysaa hamiga iyo niyadda dadka soomaaliyeed in dadku ay aaminaan dalkooda oo ay maalgashadaan waxay qayb ka qaadanaysaa nabadgelyada waxay qayb ka qaadanaysaa ganacsiga iyo bilicda magaalada shaqada iyo nolosha dadka iyo dabcan sidoo kale cashuuraha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dakhliga dalka aada baan ugu bogaadinaynaa cabdiraxmaan iyo ganacsatada la mid a iyo guud ahaan ganacsatada soomaaliyeed in dalka la aamino oo la maalgashto runtii ganacsiga sidan oo kale ah oo bartamihii magaalada waad arkaysaan halkan baabuurta iyo populationka iyo dadkaba waxa ay muujinaysaa soo kabashada dalka cabdiraxmaan cali axmed agaasimaha haas petroliyam ayaa sheegay in shirkadan ay tahay shirkadii ugu horreysay oo goobaha batroolka lagu iibiyey ka furtay muqdisho waxuuna tilmaamay inay weli ay wadaan in la badiyo xarumaha shirkadda haas haas waxay ahayd shirkadii ugu horreysay ee gas stationo keenta ka furta gasstationada markii hore waxay ahayeen ballo portable oon ballot proof oo aan amni ahaan u eegaynay hadda waxaan furnay kaalimihii caadiga ah ee caalamka laga furayey si caalami ah baan uga furnay bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada intaba waa ka qayb qaadanay keliya ma aha intaase shaqaalaynta magaalada oo shaqaalaha ma garanaysaa soomaaliyeed ardayda dhallinyarada ah ee shaqada soo qabsatay oo arkaysaan waa dhallinyaradii shirkadda oo iyana qaybteeda ka ah canshuurta dalka wax badan oo isbeddelay soo qabatay shirkaddu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan furayno kaalimihii dambe intan weli kow ma joogno ilaa 10 kaalmood baan ku talagalay kaalmaha aanu furayno marka isbeddel baanu ku samayn doonaa xagga bilicda magaalada xagga quruxdeeda ah maxamed xuseen axmed telefishinka rtn muqdisho